Soomaaliya ay waxaan qareeyamahay iyo waxaan difaacnay dawladda Soomaaliyeed waxay noqotay dawlad ceebeed bay noqotay ceebtii ugu weynayd ayay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhex fadhida horey waxayna dhahayay qarankeena aan difaacno cadawgu yuunisa naga faa'iideysanin dawladda hal la difaaco ceebaheeda hal la qariyo laakiin wixii hadda ka dambeeyo ceebaheeda qarin mayno iyadii baaba dawlad ceebeed oo soconaysa ceebtii oo socoto weeyaba ceebtii oo socoto weeyii afayankii ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu shalayta la soo istaagay xilligii la qabtay General Sheegow inuusan general ahayn oo darajooyin been ah uu ku soo labistay oo dhamme uu yahay dhamme waa alif la camal weeye dhamme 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 inuu yahay buu yidhi bal waxba hadal yaan inagu daalinin ceebaheeda waan ka warrami doonaaye iyo fashilka maanta taagan iyo ceebta maanta meel laga mara la leeyahay bal General Sheegow xilligii darajooyinkan jeneraalnimada la siiyey iyo xafladii lagu caleema sahaarahayey iyo cidda waxa weeye jeneraalnimada u dooratay ama jeneraalnimadaba siisay iyo goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday iyo cidda ka soo qayb gashay xafladaasi aynu isla dhegaysano waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu caleema saaray ex Cornel Sheegow Ahmed Cali oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalacsiiyey janannimo waxaana munaasabadda caleema saarka ka soo qayb galay saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka socotay ciidamada midowga Afrika ee Amazon xafladda ayaa waxaa ka hadlay Sultan Axmed Rashiid Sheekh Saab saraakiil jananka oo maanta caleema saarkiisa dhacayna ilaahay waxaan ka baryaynaa kiila mahdi inuu ilaahay ka dhigo oo cadowgiisa ilaahay qabto jananka kiila mahdi ilaahay a ka dhigo marka war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo caariyo ayuu dhex taagan yahay nabayo waxba qarin mayna madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wixii lagu eedeynahayay ayaa maanta iyadoo nool oo socoto ayaa garab taagan oo uu dhex taagan yahay madaxweynaha waxaa lagu eedeynayay musuqmaasuq iyo waxa weeye nin jeclaysi qabyaalad maamul xumo waxa weeye dhulboob ayaa lagu eedeynayay waxaa sidoo kale lagu eedeynayay in madaxweynuhu dhammaan xilalkii iyo waxa weeye wax walbaba uu u dhiibtay qoyskiisa iyo xubno isaga la dhashay oo ku wareegsan anigu su madaxweynahan usoo galay waxaan la war madaxweynaha difaaca qaranka difaaca shabaab la dagaalamayaa dawladdu way sagaajin doontaa guul baa la gaadhayaa waxa weeye ceebaha qariya madaxda ceebtooda in la qariya ayaa anuguna fahantayda aan jeclahay laakiin iyadii oo ceebtii oo socota oon eedaynahayn hadday ku ag istaagto ma qarin kartid madaxweynuhu wuxuu xilal u soo celiyey kuwa dambiilayaal oo boqolaal qof dilay oo saraakiila oo markay dad laayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baallaha ka rifay oo shaqadii ka eriyey buu shaqadii u soo celiyey oo darajooyinka ku taxay wuxuu shaqadii wuxuu darajooyin siiyey kuwo isbaaro 20 sano u taalay oo isbaaro un ay u taalay oo waxa weeye qaran waxba u qabanin baa waxa weeye janano laga dhigay waxa weeye darajooyin uu soo celiyo siiyey kuwa shabaaba oo argagixiso ah oo waxa weeye kumanaan qof soo dhameeyey oo argagixisadoodu weli xataa aan ka bixin buu waxa weeye darajooyin ku taxay waxa uu wasiirre ka dhigay kuwa waxa weeye aasaasay kuwii aasaasay ururadan argagixisada shabaab iyo daacish raggii aasaasay buu wasiirre ka dhigay kuwa masaakiina oo shabaab la dagaalamayay oo habeen nabadgelyo ku seexanin oo furimo dagaal jiray oo waxa weeye ummadda u adeegahayay oo qaranka daacad ugu adeegayayna waa kuwan la leeyahay waxa weeye jananba mehe waa kabtan kabtan wey kabtan wey arrinta ku dhacday Sheegow weeye waxaan ka warabayno General Sheegow waxaynu soo ogaanay markaan baaritaan dheer samaynay muuqaaladii lagu caleema saaray xilligii waxa weeye darajooyinka la siiyey ee jarannimada loo dalacsiiyey sababaha ay ku imaatay markaynu soo ogaanay waa arrintii weerarkiisa sababta ka dambaysayna aan soo ogaanay waxaan ogaanay inuu yahay arrin qabiileed iyo dulmi lagu oo lagu weeraray General Sheegow General Sheegow waa wiil Soomaaliyeed nooma kala duuna isag iyo Xasan Sheekh Maxamuud qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ka fiican ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo qabiil gumaysan karana ma jiro General Sheegow arrinta lagu weeraray laba arrimood ayaa sabab u ah waa kow wuxuu is-hortaag ku sameeyey dad masaakiina oo degmada Dharkayley dhulkooda laga dhici rabay oo xujadii guryaha haysta oo la yaqaano
أيو سورتا كوسامي والله وحاو سيدوك لتدي أو كهري معاي هاول قلطة كارا لوكو بيك سنة هايي يا مسؤولين لوكو بيك سنة هايي أول رمي إن مسؤولين تعلقوا لايو أيو سورتا إذا ما ديسوا كوسامي هاتا كور وأنا حاوي نور بلوت كورا لماذا سعر موت با وحاوي يا لوغود وحاوي يا صبابي إلا ويرارو إذا ما ويراري مقالة نور وكرة لجلينا يعني كنا إذا ما هو القلب فلني هو القلب مين فلنيين وير توسا أو جرجي سلوس وقاضي بوها وير توسا أو جرجي سلوس وقاضي يا هو القلب قرشي سنو اللي ربعين سجل لوجود له أيو أها وير كاسي إذا ما هو القلب مين سفلني نعبوريس من التارو اللي جاي يضع وعاصدوا كرتو جنرال شيغو أو سبب صدي نكن جرير كا سيدي إذا ما إنترنت ugu haysan kara degmada dhalkeyle ama magaalada muqdisho ayadana sabab ay u tahay waxa leeyahay marka madaxweyne xasan oo waxa dhaxtaagan tahay fashilkii ugu xumaaba dhaxtaagan tahay waad ceebowday madaxweyne qaran matiid maanta wixii ka bilaabato soomaalida inaa isku wada lagu toortay soomaali oo dhan baad madaxweyne u tahay kuwii dambiilayaasha ba jagooyinka u soo celisay kuwii umada dhan dhameeyay baad waxa way jagooyin siisay كوي وحوي على الشباب يرجع حساس على سيبا جوين سي سي نمن كدر بعد نسوي ديب تي أو حوي شن يا طبعا سنة أرجع حساس للشقيين بعد أجسنا كدك تي ويل كم مسكين كا جرير أو دنجر كا بس كهستي إذا دي جود الحسي سي سبب تاع أطري نيك وحوي جرا ميه وعد نمي أنا اللي جربا سبب تاع مسؤولين تاع الشيء يا فيانكو أفكارك كهدليين أفكار حكومة هذه كهدليين أفكا وحوي واحد صاقر تي كواد ليين واحد صاع مر تبي كواد ليين عديقة جرن كي إذا مضاه جرن كي إذا مضى عديقة عرنت أتكد الأسيسين وواجي هرة دور الشر هذه وحوي ملحوينة هرة عضهاي أياد الأسيسين حل جهير شبه الله لسيب هذا الأسيسين وحد كد الأسيسين 4.5 مركز وحوي معمول كهير شبه اللي إيو قبل كهير على لسي إيه بيش الجرن وين تضغط قبيلة كوكوبي هين عاد قونتا كاسي ويدي ومدحويني عضو قادتي وتكوكوكي قادتي وحوي قدمي برلمانك عضو قادتي وحوي عاد وحبسي ويدي اياد كوكا رعسي سيو تري كاراني نيد اللعسين وجاراني نيقادي كي عاد جاران وغادي تاين حضرام افكار اتقوات شامو حاتر وعدامي ورقاتي عادية كاسو بعد حتى مو قد ميا عند عضو قد اللعسي سي مو قد ميا عباد ما انت نحتاج انت هاي Somalia dhan waxa weeye way Somalia dhan ninkaas ay garab taagan tahay Somalia dhan way ku aragtaa waxa aad sameeyneyso Somalia dhan way ku aragtaa dulmiga aad wado Somalia dhan way ku aragtaa waxa weeye een tacadiyooyinka iyo weerarada aad sameeyneyso Somalia dhan way ku aragtaa qabyaalada dhulboobka iyo waxa weey qaran burburinta aad sameeyneyso way ku aragtaa maanta wixii ka bilowday warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan waxa la isku dhin cooga soo jeedsada argagixisada la dagaalamaysa waxbaad ku qarinaysa waxbaad ku qarinaysa maali walba ma waxa la dhawran kara nin miskiin oo waxa weeye laga waxa weeye xoog loo adeegsanahayo maali walba ma waxa dhawran karna qoys lagu duulahayo maali walba ma waxa dhawran karna masaakiin la barakicinayo shalay ma hooyooyin intaad askar ku dalbatay guriyaha ka dumisa dhulka ka qaadateen oo maali walba ay masaakiin iyo agoomo meesha taagan yihiin ma waxaasan dhawran karna waxaan dhawran karna maaha waxaas waxaan dhawran karno maaha ciidamada qaranka mishaar kaala shaqaalihiiba mishaar kaala waxa weeye in shirkad walba oo laga shaqeysan laha ilmahaada iyo walaalka iyo wiilka aad tigow tahay baad kor dhigtay qof walba aad ku dabartay wasiirka arimaha dibadda baad gabadhaadi daba dhigtay oo tiri daba soco war waxan waa ceeb weeye ceeb weeye waxaan dhawra karna maaha hawiyow ninka iska qabta hawiyow magaxumada idinka ayaa waxa weeye idinku idin soo jiidaya magaxumadaas anagu xasan hal fara weeye hawiyow banacaayna oo qabanayna hadii waxa weeye adinkaas iska qaban weydaan waxaan dhawra karna maaha waxaan